السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعد وكودي إلا حلايا مساكن واتاكنايدين هذا الكوان أقول راضي نكي يري بس هو عم بو يري مركة كوباد أنا كوان ضايع مقا وفتي قبلارن يا هذا حسب كل مية بأويتي كل مية إعدال كوردن وحنو آذي آذي كما هذا غينا سيدا ماموسكا يا قدرينتا يا الله حج على ذا يا حماسة دل إيه نسول ويسين هداتين في الله صدع أو آد يا آد برد كما غنا جزاكم الله خير. سولو وين تا ملقاها وين لا سلطان كي قد فريو يا سلاطين تي قبل كورا من فريدو يا ملاحة تي قبل كورا من فريدو يا دلني يردي قبل كورا من شوكتو يا وين كي يهو يوين كي قبل كورا من شوكان dhowr fariimood baa ka dhex muuqda oo aan noo sheegaysaa fariintaas inaanu qaadanno. Kow, waxaad inoo sheegaysaan inaad tihiin dad dalka Soomaaliland la xajcelo kale oo waxaana leedahay ilaaliya oo ku faraadayga oo difaaca qaranimada Soomaaliland waa gudoonay. Fariinta labaad ee noo diraysa sodowintiin waxa weeye inaad tihiin dad aqoon iyo xadaarad leh oo doonaya dal horumarsan iyo dal dhisma. Waxaana leedihiin dalka howlo badan iyo dhaliilo badan baa ka jira dhisa oo meel walba gufeeya oo dalku ha noqdo mid horumar oo cadaalad ku dhisma. Taana waa qaadan. Tasaxadu waxaad noo sheegteen inaad tihiin xuduntii Soomaaliland oo maanta saaxil gobolka la yiraahdo uu yahay gobolka Soomaaliland oo dhan isku xidha oo Soomaaliland qof waliba yimaado oo dekedii ugu weynaa dalku taalo. Waxaa noo sheegteen inaad tihiin dad u bislaaday inay dadka Soomaaliland oo dhan soo dhaweeyaan oo gacan qabtaan. Taana waa gudoonay. Fariintiinu waxay noo sheegaysaa soo koobaysaa inaad tihiin dad yaqaana maamulka iyo dowladda iyo siyaasada abya aabba u leh. فريد هود مسوا حي وحر دورنا دولة وانا كفن مسوقة كهفن تعلين تهرو مريسا بيا كنتا مجالا بربرنا كان يتم لا ترتد دبي يد بدك كذا هو هنا عالم كان واقع لي وقت كده قام مرتاعنا هاي انت صوف الرمادي انت كات كسي فصير بكرتا ايانو قادرني ادي ادوات ما هتسير واحد دوجس ودو عيسان ان لا هي انا غيرنا كرسيو الى انه هوشا سيدو قبرنو manaha taladu qofka dadkan xilka ku shaqeeya ee markay yiraahdaan xil baan hayaana wax qabta markana maaha. Qof kasta oo ummadda hogaamiya ama talahaya awoodiisu leeyahay farrimaha ilaa saddex oona fartay waa kuwa waa qaadanaa noogu soo ducayay inay kuwa inoo hirgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.